gudoomiyaha golaha deegaanka Barbaro waa weheliyaan xilibaano ka tirsan golihiisu ayaa maanta magaalada Barbaro ku soo dhoweeyay ganacsato ka socotay wadanka Saudi Arabia una dhalatay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday National Library-ga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Barbaro. Waftigani waxay kormeer ay ku soo mareen xarunta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Barbaro ee ay dhismaheeda gacanta ku hayso golaha deegaanka ee magaalada Barbaro. Waxaana halkaasii hadal ka soo jeeday kana warbixiyay howlahan iyo muddadii ay soo wadeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee Barbaro Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana uu sheegay in ay dowladda hoose ee Barbaro ay wado dhismaha library-gaasi. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo taageertay dhismaha library-gaasi. Waxaa farxadno noogu tahay inaan library-ga iyo halka uu marayo uu nagala qayb galo oo ayagana indhahooda ay ku arkaan. Meesha library-ga uu ku go'doomay ee kelida ku ah Axmed ee uu baaqiisa maalihii habeenuu ka jeediyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadlay adduunkuna laga daawado. Waxaan ku sheegaynaa halkani waa Barbaro, library-gana waxaa wada dowladda hoose degmada Barbaro. Waxaan runtii aada u mahadcelinayaa wasiiradda maaliyadda oo ahayd markii hore wasiirka waxbarashada oo runtii magac iyo muuqba fara badan ku leh aasaaskii nagala qayb gashay. Waxaynu ku kala duwannahay farqigeena u dhexeeya waxa weeye annagu degmadayada ama councilkan ama golaha deegaanka ee degmada Barbaro waxa ay miisaaniyadooda ku saleeyaan qorshe sanadeed. Sanad walbana wixii la qabtay waa la sii develop gareeyaa, waa la kordhiyaa. Xildhibaan Cabdirashiid oo isaguna ka tirsan golaha deegaanka ee Barbaro oo halkaasi hadal ka soo jeediya ayaa isaguna si weyn uga mahadnaqay waftigan socdaalka ku yimid xarunta akhriska iyo qoraalka ee Barbaro. Qofku markuu wax akhriya unbuu waxna qoraa. Reer Barbaro markii library-ga qayb ay imikaba dhisan oo shaqaysa, qaybtaan oo shaqaynaysa markii nimadii ay akhriyeen ilaa imika 3 buug 4 buug oo dhalinyaro reer Barbaro ay qoreen ayaanu soo bandhignay. Waxaan ku soo ururinayaa golaha deegaanka ee Hargeysa iyo golayaasha deegaanada kale runtii waxa qurux badan inay ku daydaan faanahayga ahaatee. Faanku nin baa yidhi waa xoolo aan ina lahayno, ninba waa intu ka sheegto. Anaguka golo deegaan ahaan library-gaygii waa nagaa dhisnay. Miyar Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada kaag dhowri wax san shaar ka mid yahay iyo dogox iyo dee inay bahalka dhammaystiraan oo aanay mar dambe halka ay nagaa asturaan. Aad iyo aad. Axmed Daahir Bullaale oo isaguna gudoomiyaha National Library-ga ayaa waxa uu isaguna ka warramay sida ay muhiim u tahay in laga qayb qaato dhismayaasha xarunta akhriska iyo qoraalada ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halka uu marayo Barbaro Public Library oo runtii dabaqii labaad uu maanta gabagabo ku dhow yahay kii hoosena uu isagu dhammaadba yahay, waxaan jeclahay in sidaa uu maayarku ka dhawaajiyey iyo xildhibaanku uu sheegi doonaa insha allah mashruucan iyagaa gacanta ku haya, dowladdii hoose gacanta ku haysa, dhismihii gabagabo ku dhow yahay, in inta reer Barbaro reer Soomaalilandba inaynu library-gan iyo ka nationalka labadaba iyo kuwa kale gobollada ka socdaba inaynu iskugu tagno oo aynu kaalin weyn ka qaadano. بما رأيت هنا طبعا في المكتبة، هذه المكتبة العامة في بربرة كذلك مكتبة هرقيسة. xubno iyaguna ka socday jaaliyadda Saudi Arabia iyo sidoo kale waddanka Ingiriiska ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay dhismaha xaruntan akhriska ee Barbaro kuna boogaadiyey golaha deegaanka ee Barbaro. Waxaana u soo jeediyeen qurbajoogta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha xarunta library-ga ee Barbaro. marka waxaan leeyahay dadka u dhashay Soomaaliland inay library-doodu ka qayb qaataan horumarkeega iyo dhismiska ka qaataan. waxaan kala hadlayaa golaha deegaanka Hargeysa. waxaa maanta ceeb ku ah Hargeysa inay Barbaro ka horeyso oo Barbaro library-ga Barbaro dhammaystirmay. marka waxaan oran lahaa war Barbaro library-ga ka qayb gala dhismihiisa iyo horumarkiisa. celinayaa Meer Cabdishakuur iyo xildhibaan Cabdirashiid oo maanta si aad iyo aad qiimo weyn u leh oo sharaf leh noo qaabilay. waanad ku ammaanantihiin. waxaan laakiin fariin u dirayaa dadka qurba jooga, haddii qof walow 5 guinea uu bixiyo ama $5 Soomaalilandari, waxaan ogahay 2 library 10 library baynaan dhisi karno.
هذينا إنك ودكينا عندنا ما قوسنا إلا هبنا قوسنا هذينا إنك وح إسعاونين عندنا عاوني سامي جرتو مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كصومالي الآن بربره